Aan tusaalaha saddexaad u gudayn kolon ka hor waxaan rabaa inaan xasuusiyo mar walba in soo saaraya maahan laba lagu dhuftay iyo laba laga mararka qaarkiis waxaa laga yaabaa inaan soo saarno sanadooyin hore iyo sanadooyin soo socda. Marka waxaan kala qaadi doonaa saddex xaalad. Xaaladda aan taagan waxaan u isticmaali doonaa waa present. Waxaa noqon kara xaalad la soo dhaafay. Xaaladda la soo dhaafay waxaan u isticmaalaynaa waa past. Waxaa laga yaabaa sanadooyin soo socda in lagu weydiiyo waxaan isticmaalaynaa waa future. Sidaa darteed xaaladda aan taagannahay oo point-ga taagannahay mar walba aan ku sugannahay oo lagu weydiinayo xaaladda la taagay. Sidaa darteed xaaladda la taagay waxaan isticmaalaynaa x. Waxaa laga yaabaa in lagu dhaho 2 sano ka hor ama 3 sano ka hor ama 4 sano ka hor, ama in lagu dhaho 2 sano soo socota ama 3 sano soo socota ama 5 sano kadib muxuu noqon doonaa. Marka xaaladda hore ka hormaro present past haday noqoto oo xaaladda laga soo gudbay ay tahay x-kayga waxaan ka jari doonaa qiimaha oo sanadooyinka. Tusaale waxaa la yidhaahdaa 5 sano ka hor -5 aa leeyahay. 5 sano kadib haddii la yidhaahdo waxaa leeyahay waa x-ka waxaa ku dari doonaa plus. Marka waxaa muhiim ah inaan idin xasuusiyo haddii xaalad sanado soo socda ay tahay in la isticmaali doono plus sanadka lagu siiyay, in la isticmaali doono plus oo sanadka lagu siiyay. Haddii ay tahay sanado soo dhaafina la isticmaali doono minus. Tusaalaha saddexaad wadarta da'da aabba iyo cunugiisu waa 45 sano. 5 sano ka hor aabbaha da'diisu waxay ahayd 6 laabka da'da wiilkiisa. Soo hel da'da hadda ay jiraan. Maanta waxaa haystaa laba xaalad. Xaalad past iyo xaalad present. Xaaladda present aan ka bilaabo aabbaha da'diisa ma aqaano, wiilkana da'diisa ma aqaano. Laakiin waxaa la yidhaahdaa aabbaha da'da labadooda marka la isku daro waa 45. Maadaama aan ka saynin 45 labadooda ay tahay, wiilka waxa uu qaadanayaa x. Wiilka haddaan x u qaato aabbaha meequu la mid noqon doonaa? Aabbaha wuxuu la mid noqon doonaa ileen 45 ka wada dhexeyso ma waa 45tii oo laga jaray x-kan. Xaaladdan waa xaalad present ah. Waxaan ogahay labadooda waxaa ku dhici doona 5 sano ayaa ka jarmi doona. Ilaa xaaladda 5 sano ka hor waaye past xaaladda la soo dhaafay waaye. Marka wiilku wuxuu noqon doonaa waa x - 5 laga jari doonaa. Aabihii oo ah 45 sii jaro x waxaa ka sii jari doonaa 5kan. 5kan waxaa waaye xaalad oo past ah 5 sano ka hor waaye. Ileen haddii hadda uu jiro 45 uu jiro 5 sano ka hor 40 ayuu jiray sidaas laga wada macnaheeda. Marka xaaladdan markii 45 sano 5 sano ka hor waxaa la yidhaahdaa cunugu wuxuu la mid noqon doonaa 6 laabka da'da aabihiis. Da'da aabihiisna ma naqaano 6 laab waa 6 lagu dhuftay marka. Xaaladdan aan ka qiimeynaynaa inta ka qaadanaynaa waxaa leenahay labadan equation labadan as barbar dhigno. Waxaa leenahay waa 6 bracket x - 5 waxay kula mid tahay 45 oo laga jaray x oo laga jaray 5. Bracket ka saar 6 waxaa ku dhufataa x ku dhufo waa 6x. 6 waxaa ku dhuftaa 5 ku dhufo waa -30. Waxay kula mid tahay 45tan iyo 5tan way kala jarmi doonaan ilaa tan plus wata tan minus. Waxay noqon doontaa waa 40 oo laga jaray x. Ana u baahanahay x wixii x la dhinaca soo wada x kan soo wareejinaya tiradan soo wareejinaya. Inta waxa ay taalo 6x plus x ilaan inkan minus ku jiro soo wareejiyo wuxuu qaadan doonaa plus. Inta waxa ay taalo 40 kan minus 30 soo wareejiyo wuxuu noqon doonaa plus 30. 6x haddaan ku daro x waxay noqon doontaa waa 7x equal labadan isku daro waa 70. Ana ka soo baahnaa meel walba waxaa qaybin doonaa 7 intana waxaa qaybin doonaa 7 labadan asla bixi doonaan. Inta waxay ku soo hori doonaa x equal waa 10 years. 10 years waxaa lahaan doono lahaan doono son cunugii. Waxay dhiman fatherka aabihii xaaladda la taagan yahay wuxuu ila mid ahaa 45 oo laga jaray x. X-na waxaan soo saaray inay kula mid tahay 10. Marka sidaa darteed waxaa leenahay 45 oo laga jaray x 45 oo laga jaray x-na waa 10 ka jar waxaa soo bixi doonta waa 35 years. 35 years waxaa iska leh father. Waxaa yeelan doona fatherka aabaha. Tusaalaha afraad Salmo waxay jirtaa 4 laabka da'da gabadheeda. 16 sano gudahooda Salmo da'deedu waxay la mid noqon doontaa 2 laabka da'da gabadheeda. Waa maxay da'da hadda ay jiraan?
waayahay waxaa lii siiyey 2 qofood oo kala ah Salma iyo gabadheeda. waxaan haystaa 2 xaalad oo ah present xaaladda hadda la joogo oo ah da'dooda iyo xaaladda future-ka mustaqbalka. Future. maadaama aan taaganahay xaalad hadda la taagan yahay gabadha da'deeda ma aqaano, laakiin waxaa la dhahay Salma oo hooyada ah ayaa waxay la mid tahay 4 laabka da'da gabadheeda. Marka maadaama aan aqaan x uu leeyahay, hooyadan waxay la mid tahay 4 laabka da'da gabadheeda oo ah x. intaas markii la taagan yahay 16 sano gudahooda inta lagu guda jiro 16 sano micnaheedu waxaa waaye Salmana waxaa ugu darsami doona 4x kan oo Salmaha waxaa ugu darsami doona 16, gabadhan darsami doonta iyadana 16. sidaa darteed waxay noqon doonaan min 16. laakiin inta markaa taagana waxaa la dhahay Salmo waxay la mid noqon doontaa 16 sano gudahooda, waxay la mid noqon doontaa 2 laabka da'da gabadheeda. hadday 4 laab meyno 16 sano kadib waxay noqon doontaa 2 laab. laba ayaa ku darsami doonta 2 laab micnaheedu sidaas waa. marka aan soo qaada marka xaaladdan aan ka sii qiyaasno, waxaan leenahay waa 4x plus 16 equal 2 aan leeyahay bracket 4 x plus 16. inta bracketka ayaa ka saari doona qaybta hore soo qaado 4x plus 16 equal aan leenahay 2 ku dhufo waa 2x, intana 2 ku dhufo waa 32. waxaan soo qaadanayaa wixii oo xarfo islaan soo marsanayaa. inta waxay taal 4 xa kan soo wareeji oo laga jaray ayuu noqon doonaa 2 xa waxay kula mid tahay 32. inta kan soo wareeji oo laga jaray 16. labada kala jarmi doona waxaa ku soo hari doonto 2 xa waxay kula mid 32 waxaa ka jartaa 16 waxaa ku soo hari doonto 16. meel walba waxaa u qaybeysaa 2, intana waxaa u qaybeysaa 2. labadaan isla bixi doonaan. kan x wuxuu kala mid noqon doonaa wuxuu kala mid noqon doonaa 16 haddii loo qaybiyo 2 wuxuu kala mid noqon doonaa waa 8 years. 8 years yaa leh 8 waxaa 8 sano jiri doono doctor gabadha waa gabadhi. waxaa ii soo hartay maamada waxay ahayd waa 4 laabka sooma waa 4x waaye. sidaa darteed waa 4x waxaa soo helay 8. sidaa darteed waxay kula mid tahay 4 8 ku dhufo 32 years. 32 years yaa iskale 32 sano yaa iskale waxaa iskale Salma yaa iskale.